nabadgelyo saaxiibeyaal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay qaraxyadii ka dhacay aagga Soobe ee magaalada Muqdisho iyo weerarkii lagu qaaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee ku taala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho qasaaraha ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca iyo waliba ilaa iyo hadda magacyada dadka ku dhintay qaraxyadaasi inta la hayo iyo waliba booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay labadii qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho maxay saal shabaabka arxanka daran ay ka yiraahdeen qaraxyadaasi dadka badan ay ku laayeen isla markaana loogu yeeray qaraxii Soobe 2 iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabo degdeg ah ku aadan arrintaasi kaga jawaabaysa ay qaaday maha salaad taliyaha nabadsugidda Soomaaliya oo isaga markaasi go'aano xasaasi ah lagu waday in saacadaha soo socda uu soo saaro iyo ra'iisul wasaare Xamse oo sheegay in weerarkii maanta aanu niyajabin doonin dagaalka dowladda iyo shacabka ay ku ciribtirayaan qawaarijta intaasi Daawud Yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo fiisan aynu ku bilaawnay faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxay qaraxyadii maanta agagaarka laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay kaas oo loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa ku dhow wasaaradda waxbarashada Soomaaliya balse waxay markaasi xogtu ay sheegaysaa inaan wasaaradda si toos ahi loo qarxin qaraxyada ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac xoog leh waxaana warbaahintu ay ilaa iyo hadda xaqiijisay 20 dhimasho ah dhaawacuna aad ayuu uga badan yahay intaasi warar aan helay ayaa sheegaya in qaraxa labaad uu ka dhacay ama uu ku dhintay taliyihii booliiska degmada Hodan Xuseen Cadceed kaasoo dhowaan laga soo bedelay degmada Wardiigley waxaana sidoo kale la dhintay qaar ka tirsan ilaaladiisa sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen waxaa ka mid ahi wariye Maxamed Ciise Koona oo u shaqeynaya M24 TV kana mid ah saxufiyiinta ugu caansan magaalada Muqdisho sidoo kale wariye Cabdiqaadir Oke oo ka tirsan VOA ayaa dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi ma jira khasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dad shacab oo ku sugnaa agagaarka xarunta waxaa jira aan iraahdee khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo isu waxaa jira qasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dad shacab oo ku sugnaa agagaarka xarunta weyn wasaaradda ku taalay meel aad u mashquul badan oo isgoysahi sida ay warbaahinta ogaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ku xigeenka iyo gaasimaha guud ee wasaaradda ayaa gabi ahaanba ka maqnaa xarunta wasaaradda oo la rumaysan yahay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahina ka bixiyey khasaaraha ka dhashay labadaasi qarax ee aad ku weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe iyadoo iminka la dareemayo cabsi aad u xoogan oo ku aadan in mar kale ururka Al-Shabaab ay weerar ay ka geystaan magaalada Muqdisho afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya gaashaan la sare Cabdisadiiq Aadan Cabdulle Doodisha oo shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxyadii ay maanta kooxda Al-Shabaab ka fulisay isgoyska Soobe. Afhayeenka ciidamada booliiska ayaa sheegay in halkaas ay ka dhaceen laba qarax oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab isla markaana aysan u dhicin sidii ay ugu talagaleen. Afhayeenka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab qaraxyadaasi la damacsaneed inay la beegsato arday ku sugnayd gudaha wasaaradda waxbarashada oo ku taala meel u dhow halka ay labada qarax ka dhaceen. Doodisha waxa uu sheegay in qaraxyada qasaare ay ka soo gaareen dad shacab ay ku jiraan caruur iyo hooyooyin ku sugnaa meesha uu qaraxu ka dhacay afhayeenka ma uusan sheegin tirada dhaawac iyo dhimashada ay ka dhashay qaraxyada dhacay balse waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ka hortageen isla markaana ay yareeyeen qasaaraha ka dhalan lahaa sida uu hadalka u dhigay sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo dhanka isbitaalada waxaa qaraxyadani ku dhintay in ka badan 20 qof halka dhaawacana uu kor u dhaafay intaasi dadka ku dhintay qaraxyadan waxaa ka mid ah taliyihii booliiska degmada Hodan Xuseen Cadceed iyo wariye Maxamed Ciise Koona waxaa sidoo kale ku dhaawacmay wariyaal kale kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin labadan qarax oo ay qasaare xoog leh ka soo gaartay dad shacab oo ku sugnaa isgoyska Soobe oo halka ay kooxdani dhowr sano ka hor ku dishay in ka badan 500 oo qof oo shacab ahi ururka Al-Shabaab ayaa weerarkan oo sheegatay waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay geystaan weerara noocan kale ah ururka Al-Shabaab oo culays xoogga laga soo saaray gobollada dalka Soomaaliya ayaa xooggooda isugu soo geeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdibaari ayaa si kulan u cambaareeyey weerarkii nafla caariga ahaa
ee khawaarijtu ay ku beegsadeen maanta dadka maatida waxana uu sheegay inaannu marnaba niyi jabin doonin kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalka ay dawladda Soomaaliya hormuudka ka tahay ee lagu ciribtiray khawaarijta Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa Allah uga baryay inuu Jannatul Firdaws ugu deeqo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee shuhadada ahaa ee maanta khawaarijta ay ku laayeen magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare waxa uu sheegay in qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay muujinayaan cadawtinimada ururka Al-Shabaab ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaare waxa uu sheegay in qaraxyada dhacay ay tusaale u yihiin khilaafka guud ee khawaarijta oo inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo aan kala soocin caruur dhalinyaro haween iyo waayeel intaba waxaa mar kale uu Ra'iisul Wasaaruhu ku celiyay in xukuumadda ay ka go'antahay sidii loo dabargooyn lahaa kooxda argagixisada ee gobolkooda uu sii dhacay isagoo shacabka ugu baaqay in soo wada jira la isaga kaashado ka hortaga dhagarta ay Al-Shabaab maleegayaan hadaba wararka caawa magaalada Muqdisho ka imaanayana waxa ay sheegayaan in xaaladda ammaanka si weyn loo adkeeyay iyadoo burbur aad u xoogan iyo waliba meedad horle laga soo saarayo dhismaha ku burburay qaraxyadii maanta ka dhacay isgoyska Sooba ee magaalada Muqdisho ilaa iyo markaasi dhul masaafo aad u fog dheer ayaa uu ku burburay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo dhinaca kalena khasaaraha uu marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo dad shacab masaakiin oo goobta xitaa qaarkood ku tuugsanaya agagaarka wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhintay iyadoo shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ay soo jiidatay isla markaana si weyn ay ugu argagaxeen gabar aad u yar oo hooyadeed ku geeriyootay qaraxyadii maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho gaar ahaan agagaarka wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare ammaanka magaalada Muqdisho ayaa caawa si weyn loo adkeeyay iyadoo la arkayo ciidamo aad u fara badan oo ku sugan isgoysyada waaweyn ee magaalada iyadoo baaritaano lagu haya gaadiidka halkaasi isticmaalaysa sidoo kale ciidamo fara badan ayaa la geeyay goobihii qaraxyadu ay ku dhaceen iyadoo markaasi halkaasi lagu ilaalinayo hantidii ku burburtay qaraxyadaasi shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaga waxay dhibana iyo gumaad ay markaasi ay ugu jiraan ururka Al-Shabaab oo aanay kala aqoon cidda ay la dagaalamayaan iyo cidda markaasi iyagu aanay markaasi dagaalka aanay kula jirin shacabka Soomaaliyeed ayaa ku dhamaaday qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho kooxda xag jirka ee Al-Shabaab iyadoo dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarinayso dhaawacyada halista ayaan waxba looga qaban karin magaalada Muqdisho loo qaado dalka dibaddiisa kuwaas oo caafimaad halkaasi looga raadiyo xaaladda caawa ay kacsan tahay ciidamada oo ay feejigan yihiin dowladda federaalkana waxay ku fikiraysaa tallaabo ay qaado ay kaga jawaabayso weerarkii argagixisadayaasha maanta ay ka geysteen magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya guud ahaan daawad yar warkad aad kala socoteen.